go'aanka shirka ayaanu sugnay oo aanu haddana sugnay, dabeetana waxaa dhacay. Hearing no objection, it is so decided. Baha ayaa miiska lagu dhuftay, dabeeto heshiiskii sidaas ayuu ku dhammaystirmay. Markii heshiisku dhacay ayaa dadka ka soo qaybgalay shirka ay la oogsadeen sacab oo waxoogaa sacabka la tumayay. Halkan dubay heshiiskaasi markii uu dhacay ayaa waxaa ahayd mid ka mid ah qoraalada heshiisyada ee ugu degdega badan markaad eegto sida loo ansixiyey. Guddoomiyaha shirka hogaaminaya Dr. Al-Sultan Al-Jaber ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani yahay mid taariikhi ah, laakiinse heshiiska waxaa ku xeeran su'aalo fara badan oo shaki dhalinaya. Waxaanay waddamada ugu yeedhaysaa inay waddamadaasi tallaabooyin adag ka qaadaan sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada, iyadoo waddamadaasi laga codsanayo in ay iyagu si mutadawacnimo ah ay u fuliyaan heshiisyada halkaasi lagu gaadhay, laakiinse dalalkaasi cidna kuma qasbayso inay sameeyaan. Guddoomiyaha shirku waxa uu heshiiska u arkay mid hisiimadiisa leh. Waa kan Sultan Al-Jaber. We have confronted realities. Wadajir ayaanu ku wajahnay xaqiiqda iyo jidka toosan. Waddamo badan ayaa shirkan taageeray, sida uu halkaasi ka caddeeyey ergeyga Mareykanka John Kerry. This is a moment where maanta dadku way ka tageen danihii gaarka ahaa. Waxaan aragnaa in loo dhaqaaqay in danta guud loo midoobo. Way adag tahay, waana waxa ugu adag diblomaasiyadda iyo siyaasadda. It's the hardest thing in diplomacy, it's the hardest thing in politics. Saudi Arabia ayaa iyaga laftigoodu hambalyo halkaas soo mariyay oo iyagu markaasi la sheegay inay ku dadaalayeen in heshiiskaasi aanu noqon mid adag. Laakiinse qaar ka mid ah waddamada iyagu ugu nugul markaad egta xagga isbeddelka cimilada, gaar ahaan jasiiradaha Iran ku yaalla badaha waaweyn, ayaa iyagu waxay sheegeen. Jasiiradda Samoa waxaa ka socotay Anna Ramsam waxaanay tiri. Weli sidii la rabay looma sixin wax. Waxaanu rabnay in tallaabo dhab ah loo qaado si ficil ah oo annagana caawisa. Markaad isku soo xooriso, waxaa muhiimaddu tahay in markiigu horreysay heshiiska lagu daray in ay noqoto in shidaalka dhulka laga qodo ee la gubo uu noqdo wax laga baxo oo isla markaasina lasoo yaryareeyo. Taasi oo ah aqoonsi la aqoonsaday dhibaatada uu shidaalkaasi u leeyahay cimilada, iyadoo la doonayo in laga baxo aakhirka dhuxuldhagaxda shidaalka batroolka iyo weliba gaas. Taasina waxay tahay tallaabo xagga hore loo qaaday oo aad u weyn.